لكن ساحب الكسو دوادا ورك دور نمي ريديو كلمية قد بدا ما أنتو قوة وإن وحا كميدا إذا مدى قولة دوائر العلوس كو قادة فريسين على الشباب ويكل هايان ديگانو كترسان شبيلا دحيو يقل قدود دورة فدرالك سوماليا أو شاكتا إن هولغا غورشيسان أو قدع قبل كنش وقبل كباي لقود لحمنا كترسان دقالم ياش على الشباب حلبان هوري محمد عمر دلحا او دولودا او باقي انا استعماشي او دو ملتريسي او سو افجرتو علاد كتاقن قول كشبيلا دحي مدحوينها مامولك كونفور قلبيد او دياشا داقن كالاها اللي قرشاها لدقالن كالا شواب يديقانا دا مامولك هاسي كونفور قلبيد قار حسبيد معارض كبوتلان او كهري مد قرشاها دورا شدي مدحوين ديني فارين عدقنا او ديري shilka dhacaybad lagu marunsan yahay ku taala koonfurta Shiinaha iyo Israa'il oo sheegtay in Hamas ay Gaza ku hayso maxaabis badan marka la dhuhur wanaagsan dhigaysteel waa dhuhurnimo ahada taariikhduna ay tahay 22ka bisha 10aad sanadka 2023 marka dhuhurnimada dhigaysteel waxa idin la socodsiinaya Cabdi Nasir Maxamed Maxmuud iyo Istar Maxamed Noor aan ku bilaawnay saaxiibyal warar dheeraad ah ayaa ka soo baxay weerar culus oo ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya ku qaadeen Friisan Al-Shabaab ay ku lahayeen deegaan ka tirsan gobolka Shabeelada Dhexe iyo gobolka Galgaduud wararkii ugu dambeeyay qasaaraha lagu gaarsiiyay weerarkaas ciidanka dawladda federaalka ku qaadeen Friisan Al-Shabaab halkaas ay ku lahayeen waxa ay noo soo diray wariyaha Bashiir Cali Daahir ciidamada xoogga dalka Soomaaliya gaar ahaan kumandooska ilaalada qaran ayaa weerar ku qaaday dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab dhulka hoodka u dhaxeeya degmada Galcad iyo deegaanka Eelbacad oo ka kala tirsan gobolada Galgaduud iyo Shabeelaha Dhexe ciidamadan ayaa la sheegay in ay ka war heleen kuna ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab isku urursanayeen dhulka hoodka ee u dhaxeeya gobolada Shabeelaha Dhexe iyo Galgaduud balse ciidamada kumandooska ilaala qaran ay ka war heleen weerarna ay ku qaadeen halkaasina jab xoogan ay ku gaarsiiyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab ee halkaas ku sugnaa dariyaha ururka afraad ee kumandooska ilaala qaran dhamma maxamed xuseen aadan oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa sheegay in ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya gaar ahaan kumandooska ilaala qaran ay u suurta gashay in ay burburiyaan saldhigii ay iska soo abaabulayeen dagaalamayaashii Al-Shabaab ee ku sugnaa dhulka hoodka ee u dhaxeysa Galcad iyo Eelbacad oo ka kala tirsan gobolada Shabeelaha Dhexe iyo Galgaduud saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee kumandooska ilaala qaran ayaa sheegay inay sii socon doonaan howlgaladan ka dhanka Al-Shabaab ee weerarada ka soo qorsheenayaan dhulka hoodka ee u dhaxeeya gobolada Shabeelaha Dhexe iyo Galgaduud maan markii ugu horeysay howlgalo aankan oo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ka sameeyaan dhulka hoodka ee u dhaxeeya Shabeelaha Dhexe iyo Galgaduud weerar ay ku qaadaan deegaano dhowr ah Al-Shabaab weerar ay ka soo abaabulayeen Bashiir Cali Daahir Radio Kulmiye Jowhar